نيغان هيد هن الباب كنا قفر الباب كفرنا فرنا نودا وابا جيفنا بانك فرنا فرنا نودا كدب ارض عنقتي وابسو استايق واي وان نحي فقيسيس عنقتي وحي اوقتا مال عنق يريد او قبل يا انت كقبتين عنقتي انا ايو كفصدان ابا كعبسد مركض نبو وحي ان هاي نو اسكسيني نو حاملة لي دافة وقف يو مال دافة دباتة لي ايقاستاني والابقصة ايو قراعان فلتور ايو قراعان وأنا فرت سانك لا وعناها يقارتها في جربها. وأرد برناها أنا دوا يا له ماشان. ويل كي جو صار دوا ولا صار دوا ماشان على دقي. وعلى جلدلي. يا قبر حامل لو هاد الكل أو جراعي. ماشان في دي سالد هاي. وحالة عروسة أنا كوارد برناها دوا يا له ماشان هنول صار دبلاما. قريبا أنكوس جانا هاي وحوي كويا لا. دقيمة ذك أحد قبل كا بنادر. جارهان حافظ اللو مجا عابو حير مجدي وحيقول حيسا. xerada xanaanada doorada iyo sidoo kale mashaaidka turkiga guriga waxaa lagu guurayaa sabab abni kadib markii la sheegay in kooxo hubaysan xalay ay soo galeen gurigan kadibna dadkii deganaa ay ka qaateen wixii moobeela ay haysteen ayna jir dileen dhalinyaro halkan ku sugnayd sidaad ka dhax arki kartaan ba qolalka gurigan uu ka kooban yahay waa laba qol iyo barso iyo qol kale oo dhinacan ku yaala waxaa laga saaray dhamaanba alaabihii ku jiray oo reerkii halkan deganaa u yiilay iyaga oo uga barakacay sabab la xiriirta dhinaca amniga maadaama guriga xalay inta loogu soo galay laga qaatay moobeeladii ay haysteen lana jirdilay waxaana la tilmaamay in arrintaasi ay geysteen ciidamo markaasi ku socda gaadiidka nooca loo yaqaano mootada waxaanu idinla wadaagi doonaa sheekada wixii halkan xalay ka dhacay oo ay inala wadaageen dadka halkan guriga degan oo maantaba isla gurigan isla xilliga aan la hadlayo faarujiyay kooxaha burcada markii ay ku fashilmeen in ay wax ku dhacaan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ee kaamirooyinka lagu xiray waxa ay bilaabeen in ay soo galaan gudaha xaafadaha iyaga oo galaya guryaha kadibna dhacaya qoysaska degan guryaha ku yaala xaafadan aynu ku sugannahay oo xalay ay ugu dambeysay dhibaato ay ka gesteen ruqiyo waa hooyo xaamila ah waxa ay xalay la kulantay aya waxay uga warameysaa warbaahinta shabeelle hal maraashan saacad tahay aanu soo weerarno koox burcad ee isku sheegayaan in amni ay yihiin amnigu waa albaabka fur albaabka inuu soo jibiyeen markaas waa wadbaxnay jilbeed dhulka noo wada dhigeenay jirdil inta noo geysteen ani iyo labadeed cunug iyo wiilkayga moobeel iyo wixii guriga yaal dhan way naga aruursadeen wax naga celin waa wayne marka u dacwo maagnaan meeshii ayaga ka soo baxeen oo ordereen ayagaaba ka soo baxeen mooto bajaajay wateen sidaas ay noo geysteen gurigii waa ka guurnaa anaga wax amni aan haysano maba jirta ba marka maxaa dhibaataha oo idin geysteen idinka qalab noocaas idin ka qaateen moobeeladii oo taleefanadii waaweynad iyo kuwa yar yaray afar moobeel ay naga qaateen oo ilmihii ani haysano wiilashina dhulkay ku jukeeyeen oo qorigay la dhaceen wiil kaleento oo naga cilmaagiyo diris oo noo soo baxayna way liif garaaceen xal ilaa toddoba sacoo dhiig baxay asna adiga hooyo xaamila tahay ana xaamila bartaan ugu jukeeyeen iyagan ee jirdil noo geysteen xaamilnimada adaa lagu dhahaheen dhaheen afar nin ahaayeen dhar daliis oo ciidan ee wateen iyo kabii buudka ahay wejigan wuu u xirnaay marka hore markii albaabka soo galayeen maxay idin dhaheen amnigaana hayay dhaheen albaabka naga furo albaabka ha furna furna noo dhawaaba jijiifna banag ha furna furna noo dhawaa kadab orda cunugti waabiso istaayg way waan naxay fagaasiis cunugti waxay ogtaa maal cunug yar eeday oo gabadhii inta ka qabteen cunugti inay iyo kufsadaan aba ka cabsada markii dambe wixii aan hayno waa iska siinay gabadhii leeyahay nimaa ku qabnaayaa maxay taa gabartii korkeeda ku ordaayaan cabsiyaana qabata anigan maanta waaba ka guurooynaaba gurigii hay-adaha amniga iyo maamulka degmada mala xiriirteen mala xiriirin waayo qof oo waxaas isku totoos waa banaxsannaha ilaa haddaa banaxsannahaybo cid idin timaad ma jirtaa qof noo imaati malahan marka maxaa codsanaysaan oo dalbanaysaan waxaa codsanaynaa inay dowladda naga soo gaarto dhibkan iyo dhibaatada meel noogu yeesho dilkeena hadduu iska qabnaanoo xaamila lay dhaaf waa qof iyo maal dhaafa dhibkaasaana haasta ilaaha naga soo gaaro dowladdan waxaa ka codsanaynaa inay dhibkaasi wax noogu sameeyaan ayna soo gargaaraa maatiyaan nahay dad masaakiinaa nahay ma fahanti maxaa halka malka maka guuraysaan maanta haa maanta waa guurna alaabteen waa aruursanay xagee degaysaan maanta meeshii amni jiro ilaahay joogaa tegayna meel walba ilaahay woo joogaa laakiinse way kala amni badan tahay meeshaa meel isku soo sheegayna katimaano tookadana laba ee noo soo golooyo
أنت دقف ولا لا ألبتي وجستي أدل صارنا هاي ماشة أسكي إيمان سنينا هاي dhalinyarada halkan ku sugnay xasan waxa uu ka mid yahay dhalinyarada jirdiga kala kulmay kooxahaasi burcada dhibaato la igaystaan waa laba qof ay ugu garaacan filter ay ugu garaacan waana farta sanka dhaawacnaha iyo qortaas iyo garbaha waa taaya halka qaten mobile laba mobile aan iga arkay marka xilliga wax dhacay halka ku sugnay xilliga wax ay dhacayna waa gurigan ku jiray xaafadan joogay mata waxaan isla banaanka guriga banaanku soo bax fiiri haddaan fiirin waxa waay kuwa aad joogeen burcad dad wejiga u xirnay waa waxma ma fahmi kartid maa maa mobeelo waxay ku soo baxday dhacdadii xalay hooyo ka waran wixii xalay halkan ka dhacay iyo wixii aad aragtay ayaa ku soo baxday wixii xalay meeshaan ka dhacay wax fool xumo ah waaye dad masaakiin oo gurigooda iska joogaa intii loo imaado abniyaan ahay oo dadkii dhacaan dad ma qabataa ya waa dhibanahay anaga dhibaan yaala meeshaan wiilkayga soo ordi walaal soo ordi meesha la dhigay waa la jildili ya gabar xaamin lugaha dhulka loogu garaacay meesha fadhiisa la dhahay waxa laga aroorsa anaga waa dhibanahay dhibaan yaala meesha aan nool soo dhibdhaamo abniga wax inoo qabtaa rabnaa ma dad dhar eedna soo qaataan leeyin abni aanay ku qaraabanahay hana laga qabta dadka hana laga soo gaaro xaafadaha kaamirada waa laga leexna xaafadaha masaakiinta lagu soo leexday markaa dhibaato weyn aan haysataa anaga waxaan ku arkay aniga shan nin laba mooto fuusha iyo saddex guriga soo gashay ma fahantay gudubaha aan soo gudbayn waaba noo diideen guriga irdiisa ay nagu celiyeen irdiin soo xirteen dhaheen intaasaa aragnay kadib markii aan inta soo gashay markaa inta soo argana wiilkan kanoo dhaabacaanba uga imaaday oo banaanka ay jeefo wiilka ta soo qaata waa miir doorsame markaan gudihii soo gal gabadhii xaamida meehan ay fadhiso wiilashii kale meeshaana wada fadhiyaan wax garaacan maahan waxba oo fiican maba laga tegin maxaa sheegahay marka dadkiin waa ku dhaafeen waa baxeen mootada jeerada anaga soo baxa jeeradaas la sheega gashaatan inta uu aaday marka ya anaga waa dhibiya xaafadahan dhibaa lagu qabaaye abnigaa naga soo gaaro dadka ku nool xaafadan waxa ay dalbanayaan ama ay ka dalbanayaan dowladda federaalka ee soomaaliya in il gaar ay u yeelato xaafadaha ay degan yihiin dadka shacabka ah ee aan kaamirooyinka ku xirneen kuwaasi oo kooxaha burcaddu ay caadaysteen xilliyadii dambe in ay u soo dhacaan